بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانو ونكسن إذا لهانتي باخيارتا يا صاحب بدا هو ذا نقلا سعدو ميل كسته واتشوك تامبا كسود وادا واربحين كوبان وآن نكون ملي عسان إنو وچيد دا كدن بيسا واربحين تا هبين نمدي حاليا هايت أي سوسارتي هايد دا نبات سوغيدا إيا سردون كا غران كا اللغو باهيي بوغا تويتر كا إي هاي أداسي أي ليدا هاي تاسي أولا شاقي إن لوغو ديگيو madaxweynaha mudaxiladkiisu dhamaaday iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta waxaanu fiirineynaa afar qodob oo aynu ku muujineyno sida ay wax yihiin waa marka koobaad ee hay'adan yaa xukuma hay'adan waxa xukuma waa qodobka koobaad maxamed abdullahi maxamed farmaajo ee taliyaha waqti haadirkan eqaabka xilgaarsiinta ah ku jooga oo ah Yasiin Farey waxaynu ogsoonahay xarbigi uu u galay Farmaajo in hay'adasi uu madax ka noqdo isaga oo eedaysana ah waxa kale oo aynu ogsoonahay inuu yahay xildhibaan sharciyana in uusan xaq u lahayn oo dastuurku aanu ogolayn masuul hay'adeed gaar ahaan yaani marka in hay'adaha oo dhan weeyaan inaanu yacni hayn karin xil mas-uuliyadeed oo siyaasi ah ama amni qof u sharaxan in xilka in xildhibaannimo isaga oo marka qaab in ku jooga xilgaarsiin ah ayaa haddana waxa uu noqday xildhibaan marka la fiiriyo qodobka koobaad arrimahaasi oo dhan waxaa u hirgeliyay maxamed abdullahi farmaajo isaga ayaa ka dhigay agaasime in ku xilgaarsiina waa midda labaad ee si sharci darro ah isaga oo aan xilkii wareejinin isaga ayaa ka dhigay haddana xildhibaan baarlamaan marka la fiiriyo qodobka koobaad mas-uuliyadda hay'adaha amniga oo dhan waxaa haatan sida uu doonibaa ku haye ee haya oo ay hoos yimaadaan maxamed cabdullaahi farmaajo mana jirto wax isagu uuna ogeyn ama warbixin isagu uuna ogeyn in ay baahiyaan waa qodobka koobaad waxaa mas-uul ka ah hay'adaha ammaanka maxamed cabdullaahi farmaajo in marka la yidhaahdo mas-uulkii hay'adaha ammaanka ugu sarreeyey xilligan ayaa waxaanu helay digniin la rabo in lagu kharajiyo isaga iyo ra'iisul wasaaraha waana u soo gudbinay taasi marka macquul ma tahay qodobka labaad waxaa u noqonaya isna xilliga lagu soo beegay in la baahiyo warbixintan waa xilli xasaasiya waa xilli ay socoto diiwaan maxaan ku yidhaahday to shahaadasiinta xildhibaanadii ku soo baxay ka mid noqoshada baarlamaanka 12-aad ee dalka waa xilli marka xasaasiya waa xilli lagu jiro marxalad kala guur ah oo la doonayo in la carqaladeeyo oo khalkhal la geliyo geeddi socodka hannaanka doorasho ee dalka sababtoo ah dadka hadda digniinta laga keenayo horeyba waa u joogeen haddana waa ay joogaan qodobka saddexaad isna waxa uu noqonayaa suuragal ma tahay in si gaar ah la doonayo in loogu beegsado ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble waa qodobka saddexaad waxaan arkaynaa in dhowaan ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu si cad u sheegay mar uu ka hadlayay goob tacsi ah in isaga la beegsanayo oo weliba habeenkaasi aan la doonaynin in uu yimaado munaasabadii tacsida marka iyada oo la fiirinayo waxyaabo kala duwan iyo maraaxil kala duwan iyo dad badan oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka tirsanaa oo iyagana ama laysku qarxiyey ama la khaarajiyey waxa aynu aragnaa in qodobka saddexaadna uu yahay mid si gaar ah ra'iisul wasaaraha
loogu beegsanayo oo lagu bartilmaameedsanayo iyada oo markaana maxamed cabdullaahi farmaajo ee lugta la sii marinayo. qodobka afraad isagana ee xubinteenna waxa uu noqonayaa dadaalka iyo dhaqdhaqaaqyada socda waqti xaadirkan ee villa soomaaliya ay waddo, kulminta iyo isu keenidda ciidamada qaybahooda kala duwan, dallacsiinta saraakiisha, shirarka isdaba jooga ah ee lagu jiro, u diyaar garowga xaalad dagaal oo dalka la gelinayo, waxa iyadana ay inoo muujinaysaa in ay tahay arrintani mid si toosa villa soomaaliya uga socota oo loo isticmaalay magaca hay-adda NISA. haddaba marka afartaa qodob aynu ka imaanno, waxaanu leenahay ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble miyaa loo hanjabay oo si cad miyaa loogu hanjabay oo loo yidhi waa ku dilaynaa, mise waa loo digay oo waxaa la yidhi ra-iisul wasaare halis baa kugu soo foolle? marka la fiiriyo qodobada aynu ka soo hadalay oo ay ka mid tahay hoggaanka hay-adaha ammaanka ee dalka, shaqsiga sida gaarka ugu magacaaban hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo waxa uu yahay inaanu gudbin karin maxaan ku dhahaayeyto war aysan la ogeyn villa soomaaliya, sidoo kale marka la fiiriyo marxaladda lagu soo beegay, iyo sidoo kale marka iyadana aynu aragno dadaalka iyo abaabulka ay villa soomaaliya ugu jirto is-hortaagga doorashada, dhammaan qodobadaasi marka aan fiirino waxaa inoo soo baxaysa in maxamed xuseen rooble uu yahay bartilmaameedka koowaad ee loo jeedo wax digniinana aan la siinin ee si cad loogu hanjabay oo la yidhi adiga ayaa ah qofka xiga ku baxaya gacanta maxaanku idhaahdaayto kuwii wax dili jiray. marka aan leeyahay gacanta kuwii wax dili jiray waa la wada fahmi karaa, sababtoo ah dalka marxaladda uu ku jiro iyo dadaalka maxamed xuseen rooble uu wado iyo sida ay uga go'an tahay in dalkani ay ka dhacdo doorasho ay ku soo baxdo ciddii alle u qoray, iyo marka aynu fiirino dadaalka garab socda ee maxamed cabdullaahi farmaajo iyo tiimkiisu iyaguna ay ku doonayaan in meesha ama saaxada ay kaga saaraan gebi ahaanba geeddi socodka doorashada iyada oo loo adeegsanayo qaab nabadgelyo, waxaa inoo soo baxaya in ay tahay waajib in saaxada laga saaro oo meesha laga bixiyo maxamed xuseen rooble, maadaama uu isagu yahay geedigeliyaha nidaamka doorasho ee dalka ka socda. mar haddii isaga la curyaamiyo amaba tallaabada la doonayo ay ku fusho oo ay hirgasho in ay markaasi meesha ka baxayso wixii doorashada dhihi jiray gebi ahaanba, sidaasi daraaddeed waxaa inoo cad oo biyo kama dhibcaana oo aanay laba cali isugu imaanaynin in aanay jirin wax tahdiid ah ama wax maaragtaayto cagajugleyn ama weerar ama cabsigelina oo ku socda maxamed cabdullaahi farmaajo ee ay tahay oo keliya in loo sii maro ka tallaabo qaadidda maxamed xuseen rooble. waxaa kale oo ay inoo muujinaysaa hanjabaadan loogu hanjabay ama loogu hanjabayo maxamed xuseen rooble in maaragta la dilayo dadkii hore, dadkii dilay ayay inoo muujinaysaa, sababtoo ah in ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya Twitter loogu sheego in la dilayo wax fudud ma aha, ma aha wax dhayala ma aha, wax la iska dhahaya ma aha, cagajugleyn ma aha, cabsigelin ma aha, waa weerar toosa oo lagu qaaday dowladda Soomaaliya oo ay qaadayso isla qayb ka mida dowladda Soomaaliya. waa weerar caddaana oo bareeda oo ay qaadayso qayb ka mida dowladda Soomaaliya ayna ku qaadayso isla qayb ka mida dowladda Soomaaliya. marka la fiiriyo qaabka loo baahiyey, sharciyan ma jirto sabab u ogolaanaysa xog sirdoon oo ay heshay hay-adda sirdoonka qaran
meeshay dooni baa joogtay adduunka halkay dooni baa ka taalo xogta sirdoon marka ay hay'ad sirdoon hesho ma baahiso laakiin waxaa jira goobo loogu talagalay in ay baahiyaan haddaynu tusaale u soo qaadanno dhammaan wixii xog sirdoon ah ee dhinaca amniga la xidhiidha oo u baahan si dhaqso ah in looga howlgalo waxaa lala socodsiiyaa oo loo gudbiyaa hay-adaha ku shaqale iyada oo markaasi hay-addii sirdoonkuna ay ka garab shaqaynayso weliba qaab maaragtay daaha gadaashiisa ah ay kala shaqaynayso marnaba hay-adda sirdoon iyo nabad sugideed howlaha amni ee dalka marka ay xoga hesho liddi ku ah ammaanka dalka ma baahiso bogagga kuma baahiso social mediana warkiiba daa idaacadna iyada haba inoo dambaysaba ee waxa ay la wadaagtaa hay-adaha ku shuqulle in ay ka hortagaan kana tallaabo qaadaan hay-adahaasna waxaa kow ka ah hay-adda ama ciidamada bilayska soomaaliyeed iyo hay-adaha kale ee ay ku taxalluqdo kuwaasi ayaa marka qaadanaya qorshihii lagaga hortegi lahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka waxaa shaqadeedu ay tahay in ay xuuraanto dabagasho dhammaanba khataraha amni ee jira marka ay hesho xogaha yacni la aamini karo ee rasmiyan ay tahay in laga tallaabo qaado waxa ay u gudbisaa hay-adaha shaqada iyagu iskale iyaduna halkaa kagama hadho ee waa ay la socotaa la shaqaysaa oo waxa ay sii wadataa dadaaladeeda iyada oo aan muuqanin in marka la yidhaahdo waxaanu digniin ka soo saaraynaa qorshe dil ah oo la doonayo in lagu fuliyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii dalka waxa ay muujinaysaa inay tahay tallaabo siyaasadeed oo la doonayo dalka waxa ka socda in xagga kale loogu rogo in lagu caynwareejiyo talada dalka in gebi ahaanba meesha lagaga saaro nidaamkii dawliga ahaa ee ku yimid hannaankii laysla ogolaa oo la abuuro nidaam ka gedisan midkaasi oo koox gaara ay doonayso in iyadu ay wax walba ka noqoto dalka ama si kale haddii aan u dhigno yacni afgembi caddaana sida ay dooniba ha noqoto waxaa hubaal ah oo aan loo marmaraynin meelo kale in wixii xalaytu ay baahisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku uu ahaa hanjabaad caddaana oo si cad loogu hanjabayo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble lana doonayo in dadaalada iyo howlaha uu hayo ee qaran in meesha lagaga saaro oo ay ugu horeyso doorashada ama hirgelinta doorashada dalka oo ay haatan xildhibaanadii dalku qaadanayaan shahaadooyinka wixii ka dambeeya shahaada qaadashadana loo ballansan yahay 14-ka bishan in dhaarintii xildhibaanada laysugu yimaado marka la fiiriyo geeddisocodka nidaamka doorasho ee dalka iyo geeddisocodka kale ee ka hortagga nidaamka doorasho ee dalka waxaa kuu soo baxaysa in hay-adihii amniga ama ciidamadii qalabka siday qaybahoodii kala duwanaa ay villa soomaaliya gaar ahaan tiimka farmaajo ay u isticmaalayaan sifo sharci darro ah oo guraacan oo la doonayo gebi ahaanba dalka soomaaliya in lagu burburiyo nidaamkiisa dawliga ah marka ma jirto haba yaraatee ee wax digniin ah oo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble iyo maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha mudaxleedkiisu dhammaaday loo soo gudbiyey oo amnigooda lagu sugayo ama la doonayo inay kaga digtoonaadaan wixii ka bilowday xilligii lasoo saaray digniintaasna waxaa la howlgelinayaa oo dhaqaaqaya oo dhan walba la doonayaa in ay ka dhaqaaqaan dadkii fulin lahaa qorshihii laga digay iyada oo markaana la dhihi doono horeyba waa uga dignay sidaasi daraaddeed lama aamini karo lamana aaminayo lamana aamini doono hay-adda nisa la yidhaahdo hay-adda nisa la yidhaahdo lama aamini karo ma haysa shaqo qaran ma haysa shaqo ummadeed ma haysa shaqo dowladeed ee waa koox siyaasadeed qayb ka ah kooxaha loo adeegsanayo burburinta dowladnimada dalka soomaaliya welibana waa hormuud akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socotaay waxaan kusoo koobayaa warbixintan ama barnaamijkani kooban ee aan kusoo qaatay warbixintii kasoo baxday
إن هبي نمدي حالة هاي هي دا نبت سجدة يسردون كقرن ك إن رئيس الوزراء محمد حسين روبلة يقولي بقى حفيز يدا كله يجو ولا شقين تأي كلا ده حيسو يدمان بحال يبقى ندا عصب برلمان ككوبية تبناد يجودي قدور شدو إن أي موتيان في تجنان ديريا كنا إن فجدان وح كسته أما با سبب كسته أو أما جاب كسته أو أي صورة قلتها إن لغو ويرارو سي لو ويقو جيد سعود كندام كدورش إيه دالكا تاسي كما ديگنا إلا چوچيو هوليه إن ديوان جرينتا إيا شهادة سينتا حل ديبان نادا شقادو وا إن أي سعودتو إنتي ألا أغو تلقلي أيوم با بحايسا لكن وا إن شقادا أو لو وادو إن هدانا اللي في چيگنادو غعانا وا إن شهادو ينكا لغو بحيو أو أي نقطو مد أن مرنبا لغا قابينينين غعان تكالانا وا إن لغو سوغو أمنiga iyo in maxaan ku dhahdaayto nabadgelyada goobaha ay hawluhu ka socdaan meeshii dooni iyo noocay dooni baa noqdaane mar walba waxaan leeyahay feejignaanta iyo dhifoonaantu waa waajib in la sii laba jibaaro dhammaan hay'adaha amniga ee sifaha sharciga ku shaqeynayaana waxa looga baahan yahay in ay sii laba jibaaraan oo sii dardar geliyaan sugida amniga مسؤولينتا كالدوان اي دالكا غارهان رئيس الوزارها حل ديباندا ايو قدقة دورشادا اي دامان بحرومها كالا اي دولادا واشاكيلا آن ان اي دعي دونان اسكو دايو اما قرحا اهادان اما محانكو الى هدا يتم دحجبسا اهادان اما واحي دوني بحان نقدان وقصب ان اي دعي دونان واح لكن قيل نبرو اوجيه اما قورقو قال يري مروالبا في اتشيقنانتا يان مارك تايتو لقابينن انتا سانچا علاهي انا انكسو كوبو خيارتا يا صاحب دا هودا نقل صعودو تن ايا انتا نسوق امان النور ركا يوربحنا دا حيقا وقال الله حسن او ادن لي في امان الله